maamulka ismaamulka wajeer ayaa shir gudoomiyay kulan lagu xalinayay xiisada ka taagan degmooyinka Tarbaj iyo Cildhaas oo ka tirsan ismaamulkani wajeer marsaabka ismaamulkani wajeer Axmed Cabdullaahi Jiir oo ay weerinayaan qaar ka mid ah mas'uuliyiinta kale ismaamulkani ayaa kulanka uga hadlay sidii wax lagu qaban lahaa xiisada ka taagan degmooyinkaasi oo ka dhalatay murna xaduudeedka labada deegaan baarlamaaneed inta uu kulanka socday siyaasiyiinta Tarbaj iyo Cildhaas ayaa isku raacay in mudnaanta la siiyo dadaalada nabadeed ee xalka loogu raadinayo muranka jira in lagu dadaalo midnimada dadka walaalaha ee diriska ah dhinacna la iskaga dhigo khilaafka iyo in laga fogaado hurinta colaadda dhanka kale shacabka deegaanada ayaa loogu baaqay in ay ka waantoobaan hadalada xanafta leh oo ay xoogga saaraan sidii nabadda loogu wada noolaan lahaa khilaafka u dhexeeya labada deegaan baarlamaaneed ayaa dib u soo cusboonaaday kadib markii xildhibaanka deegaan baarlamaaneedka Tarbaj Xuseen Cabdi Barre uu sheegay inuusan ogolaaleynin in dhiggiisa Cildhaas Aadan Kaynaan Weeliye uu soo galo soodintiisa taasi oo dhalisay in hadallo kulul la isku dhaafsado baraha bulshada oo inta badan lagu cambaareynayay hadalka xildhibaanka Tarbaj Maryan Tabane Dewan TV gobolka Waqooyi Bari Kenya